waxaan is leeyahay afkii waa sii baaba ayaa hiil lama haysto. Marka waxaan odhanayaa afkii waa dhumay dhulkeennii markuu burburay, dhibkii wuxuu inaga saameeyey dhinacyo badan. Waxaa ka dheereeyay laatiinka lagu dhex daray. Kelmadda laatiin kuma jirto afka soomaaliga, laakiin way la gashay, wax laga raali ahaada. Dad af soomaaliga qaan baa fadhiya. Waxaa ka dheereeyay laatiinka lagu dhex daray. Waa dhammaadeen dadkii dhabadda u ahaa, culimmadii dhigi jirtiiyo dhoofyay macallinkii. Manhaji laga dhehan jiray baan inoo dhisnayn, dhaqan shisheeye carruurteenna loo dhigaa. Hadda laga dhidhin waa sii dhammaanaya. Dhaliisha muuqati iyo cebta waa u dhannahay. Adhur iyo dhaqan seegu waa dhaawacina ku yaa. Haddaynaan dhigan afkeenoo dhallaanka barin, naxwaha dhadhankiisa dhagahooda lagu anqarin. Xarfaha laba dhacaya buugaagta loogu dhigin, tababar dheeraada iyo dhiirigelin la siin. Aan dhiga loo shubin oo dhalanteedka looga turin, loo dhaqaalaynin sida hooyo iyo dhasheed. Ilmaha dhalanaya dhaxal waara loo samayn, ilmaha dhalanaya dhaxal waara loo samayn. Waxaa dhici doonta kulligiisba inu dhinta, dhaxumad iyo ceebta waa dhaawacina ku yaa. Baagaaray aqalkii dhismaha wacnaa, dhagaati ma yaallo agabkii dhexdiisa yiil. Bacba la dhistaayo dheegsaarkii la iska daa, dhiirihii dabsanaa caana laguma dhamo. Wadhifiyo naadir hantii la dhaansan jiray, martiga lama soo dhaweeyo xilkii dhammaa. Dhuban jirkii dhaamin jiray haatan waa dhabcaal, dhafar ka mid xirta iyo dhoor leeba beddelay. Udhur iyo dhaqan seegu waa dhaawacina ku yaa. Dhaqan seegu waa dhaawacina ku yaa. Sidii dadigoodkiiba qaar dhagaha durteen, intee leer dhufaanay noloshii barbaa ka dhacay. Gabdhihii dhabanada shubnaabaa isdhalan gadiyey, xabag dharkayn iyo diyaanay ku dhaashadeen. Dhabanadiiba casaadoo dubka ka dhacay, dhaqmadiiyo waxay ku sheegeen dhismiyo aroos. Ma dhihi karto gabadha dhidhiibso hooyadeed, waalidkii waxaa ku dhacay dhiikar iyo macaan. Dhaxumaad iyo ceebtu waa dhaawacina ku yaa. Wasaaradda dhiirigelinteedu waa mid dhaba, afkay dhowreen oo dhaqanka ayuu hiliyaan. Afkay dhowreen oo dhaqanka ayuu hiliyeen, dhabar adeeg iyo hufnaan bay isugu dhurteen. Agaasinkii waxay u dhiibeen dad dhaqan yaqaan, xusuus dheer iyo abaal bay inoo dhigteen. Kusii dheeraan maya waxaan ku dhaafayaa, dhareedan lahayni dhaxanka ma soo dugsiyo. Waqaa kama dharagtid dheerigaaga waxaan ku jirin, afkeenna dheeman ayuusan inaga dhumin.